بسم الله الرحمن الرحيم كلان طفيلة فرصد الله كدوادا وركي تيفيق كوان فرقل بيوت وصوصين كوكو استوديس مكالا دا بيدابا قدبان وركسين كاينون ولي باكو متحا كلان بليرن اللوكو كحادلاي آري موحا لان هلوك غلاف كان دحيا دولة دا فدرال كي او دولة قبلات كا كوان فرقل بيوت وصيقيك كدي مكالا دا بيدابا kulan lagu ka hadalay arrimo binaadnimada degmooyinka Baydhabo iyo Bardale oo sageeka ka dhig gudaha magaalada Baydhabo ciidamada daraawishta ee Jubaland hangaarka iyo geeka wararka qaadeen saldhig iyo kalahaayeen meelashaadka ala shabaab gobolkaas madaxweyne waare oo soo ku hadlay in la ku heliyo doono tabashooyinka Hirshabeelle ee qabtay dawladda dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgala ku dhangay milishaadka ala shabaab iyo ku wadaan antaan dhexita Burdhoobe iyo Garbahaare talyaha xasilanta magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan oo soo ku hadlay dilal qorsheysan oo maalmoon ku soo deeyay magaaladaas wasiirka Gaashaandhig oo kormeera ka sameeyay xarunta tababarada ee magaalada Muqdisho saasoo kale warkaan oo libaysan ka fiirsado doontana akhbaaraadka banaanka intaas oo libaxayna qodobada warkaanka door karoon haddana waxa ka dhawaada warkii oo faahfaahsan.